muusana iyo xisbigiisana wxaan leenahay si nabadgelyale ku wareeji xilka muddaa soo shaqaysatay nabadgelyadan wax u baahan adigaa u baahan odayga ceradal u baahan hooyada umusha u baahan ninkii hanti saayaqoon-yahan faysal waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka waaweyn ee gobolka awdal dhowaan ay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka waddani usoo magacaabeen mid ka mid a xogeeyayaasha xisbiga waddani ugu horrayn xogaye soo dhawow waxaanu ku weydiinaynaa maxay tahay adigoo aqoonyahan sababta aad uga mid noqotay xisbiga wadani bismi llahi raxmaan raxiim weriye wacays aad baad umahadsan tahay waxyaalahaan uga mid noqday xisbiga wadani waxa weeye waa isbeddel ummaddii waxay ku habsatay dhibaatooyin burbur cagajuglayn caburin iyo dalkii oo isa soo xidhay si markaa dalka loo furfuro si dalku oo isbedel u helo si dalku laysku dhex socdo si dadka horumar u gaadhaan oo isbedel loo sameeyo ayaan markaa u doortay inaan ka mid noqdo ama lagu dooray inaan ka mid noqdo saraakiisa xisbiga wadani intaas ayaan markaas arimahaas anigoo arkaya oo ka dhex arkay xisbiga wadani ayaan markaa ka mid noqday inaan noqdo saraakiisa dhisaysa xisbiga wadani i umaddu ay u hesho cadaalad horumar iyo hiigsi siyaasadeed maadaamood sheegtay in xisbigu isbedel doon yahay bal waxaad wax nooga sheegtaa isbeddelka aad doonaysaan dalka inuu ka dhaco wasie isbedelka aan doonayna waxa weeye waa mid dadku ay u saman yihiin dadka gobollada ee somalilan oo dhan beelaha dega inay cadaalad helaan inay saamin qaysi dhab helaan in, in ay e, shaqaalaha wasaaradaha iyo arimo badanoo dhan in cadaalad loo helo ummaddu taasay weyday arintiina waxay ku soo ururtay hal dhinac sidoo kale ummadda in la horumariyo sidoo kale qabyaaladda in ummadda matalin oo boqol kiiba boqol maanta maraysa in dadka e, laga dhigo dad ee shaqaysta wodana hooga yaqaana oo dadka horumar oo la mashquuliyo oo shaqa iyo cadaalad lagu mashquuliyo intaas <muchas> ayaa ummadu weyday markaa taas <muchas> ayaan markaa aantabana dhowaan beesha habar jeclo ee degto burco iyoagagaaradeedu waxay sheegtay in codkooda ay xisbiga ku dhisheen musharax ciro adiguna waxaad ka midtahay saraakiishii xisbiga seed u aragtaa go'aankaas go'aankaasi waa arinta keentay maanta inaans soo taago halkan waxa ay guddiga beelaha habar jeclo ay gaadheen go'aan masiiriya oo ah mid isbeddaldoona ummadduna ay ku badbaadayso handaraabkan lagu xidhayna ka furaayaysa si ummaddu markaas ay cadaalad iyo horumar iyo nolol ay u helaan markaa taas ayaa markaa keentay in markaa ay odayaashaasi hadlaan markaa odayaashaas dhaqanka waxaan leenahay boqol kiiba boqol aad baad mahadsan tihiin horeyna dalka inigaa u badbaadiyey maantana tidtiid tu lamid a oo ka sii weyn baad ku tallaabsateen insha allah bar iyo galbeedna arrintaas waa la soo dhowaynayaa maantana odayaashii galbeedka ee somalilan bayaan bay ka soo saareen way soo dhaweeyeen way ku mahadsan yihiin gaar ahaan odayaasha ee beelaha aan ka soo jeedo si fiican oo sharaf mudan bay u soo dhoweeyeen guul baan rajaynna isbedelkiibaa noo muuqda arimihii aan xisbiga ku dooranay baa noo muuqda guul iyo gobonin ayaan leenahay inshaallah muusana iyo xisbigiisana waaan leenahay si nabadgelyale ku wareeji xilka muddaas soo shaqaysatay nabadgelyadana waxa u baahan adiga u baahan odayga ceradala u baahan hooyada umusha u baahan ninkii hanti ursadaybaa u baahan arrimahaasoo dhan waxaan leenahay nabadgelyo baa loo baahan yahay inaad xilka ku wareejiso ood ku qanacdo muddaad soo maamulaysa dalka wxii doono hadgaysatid cid maanta kuwa haysataa ma jirto si sharaf leh usoo dhowo ibedlayaaodhan lahaaugudabtmaxay tahay faiintaaad udirsbuldareerwda d kamid tahay yo acabalabulshada aan ka soo jeedo gaar ahaan gobowaa leahay isbedelka haloo codeeyo sidii hore baan u sheegnay muuse fartiis ayuu eeday markaas waa in lagu bedelaa cod waa in wixii na soo gaaday ee horay noucay doonaan ha noqdaane in maanta waxaa la taagan yahay waktigii la bedeli lahaa qacanteenna ku aargoosan lahayn baad la joogaa markaa waa leay umadda sidoo kale hal sugaana oo matlnugaansomaaliyd ama hawsheelada kusoo gebagabayn lahaa waxaa weye

jidkii dheeraabaa xidhan wuxuu ku xidhan yahayn waan la soconnaa marka ummadu andaraabka si looga furo waa in markaas insha allah dadka weli qudutaabaca wayaalaha macnaa darada loo daadinayo dadku hiigsi iyo hami iyo hormuud ha yeeshamal

maamulka xisbigana in sha allah madaxweynaha iyo madaxkaxiyeynkana waxaan leeyahay in sha allah ilahay camrigiinna ha raajiyo guusha iyo horumarka iyo hannaankaaad wadaanna ilahay ummadda ha gaadhsiiyo ha ku simo